السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدر رمضان مبارك سيدو كلا تكل انتو ناسين كون سودو هذا برنامج كاين كلو داك نشيكو يمكن بدا عاد كو هذا الهاي هذا الهاي انتو حايس تكو هذا ليفربول شي صرنا على غارين تو برا لو مغ عربين امرون وحين وبنغي 3 سنه كونتراكت تي اسو قاتاي وحا لو ودا معن كان دلن يارس انه سغال جيركا بورتغيز كانو كسوتا نادي لشبون خيل عراد كان مركو سو الداد سو ولا وريغ مسؤوليه غرونك انفيل سغال كسنه او دمس ليفربول وحا مامولا يورجن كلوب او لو ودا خيل عراد كان مركو سو الداد انو مع السلامه يا سادرتي مركا امرن ايا نكون شخصي كلوب بدل اسد اسكا سبورت جيرمان الداعيان ولا ورباهين تقار كود بورتغيز كيلين ليفربول كما دغدي كرت امرن شيسني لغانن مادام لشبون لاغي او باهنتاي لكن وخا لي فرسمداس مسؤولين ليفربول كسي شقين دنا بلس marka hor waxay rabeen inay ogolaansho ka helaan macallinkan Portugiiska weyna ka helen oo 3 sano contract ayuu qaadan doonaa hadaba saaxiibey commentiga ka dibta in Amaron uu noqonayo tobara xigay ee kooxda Liverpool isku raacay tilaabada kooxda Liverpool ku guuleysan agaasi meeshada laakiin tilaabada xigta waxay tahay sidii Lisbon loo qancin lahayd maadaama macallinkan lacag ee durta la gaaray ilaa 15 euro balse waxa jira heshiis afka u dhaxeeya Amaron iyo kooxda Lisbon ku aadan hadduu ku wargeliyo in xilli ciyaareedkan uu ka tagi karo xagaagan markii la gaaro kooxdi uu daan ku biiri karo marka Liverpool waxa laga yaabaa taas inay isticmaalaan balse hadda talaabada koowaad ku guuleysteen naga system waxa noqon doonta sidii macallinkan ku soo dhaacsan lahayn in akale Abel Xavier difaaci hore Portugiiska Liverpool u ciyaar jiray asigana BBC la hadlay wuxuu dhahay Amaron wa macallin ku haboon ka dhawaajiyay kooxda Liverpool inuu wax badan ka bedelo in akale wuxuu dhahay Lisbon waxa uu ajiran jirti koowaad oo lagu bartay 4 sano 3 sano ugu dambeeyay wuxuu dhahay Lisbon shaq qorux badan ka qabtay waana macallin u diyaarsan oo ka dhawaajiyay any club in the world inuu maamul waliba kooxaha sare ah saadarta wuxuu leeyahay marka Amaron ma ahan macallin oo experience ku yar yahay waxaan hubaa uu ka dhawaajiyay shaqada club uu ahaa Liverpool min lamid inuu ka qaban doono daaficii hore ee Portugiiska Liverpool Abel Xavier ayaa soo kala saasigan u sheegay BBC da marka Liverpool commentiga ay ka dhiibteen macallinkii kala bedella oo dambeyntii gacanta lagu soo dhigay oo sheekada isku dhama rabto in akala waxaan soo qaadan karnaa CR7 casaankii uu qaato hadda wasocoto in la ganaaxi doono ugu digada shabeelinka Saudi horyaalka Saudi Arabia ama Saudi Pro League way fariisan doona odagan waxa lay ganaax wala kulmi doona waliba Saudi Pro League ma ahna waa xiriir kubada cagta Saudi ya ganaaxayaan maadaama kulankan Super Cup-ka Saudi Arabia uu casaan qaato ciyaar laba ah looga badi Al Nassr oo ay kaga badisay kooxda kubada cagta Hilal Ronaldo casaanku waa qaata lagu maheystay waxa lagu weystaa muranki aflagaadadii garsoorka uu geystay sida guud qaabka u dhaqmay hadaba oday ganaax labada ku dhicay bishii Febraayo ee sanadkan markii mar la ganaaxay oo halkuna la ganaax kadib markii dabaaldeg qaab darro badan uu sameeyay taageerayaasha kooxda Al Shabaab oo ku dhahan Messi ku oriyeen asna wuxuu sameeyay dabaaldeg falxun oo sameeyay waan la ganaax haddana waxa la nagaasti ganaax oo la kulmi doona casaankan uu qaatay waayis ciyaarad waxa noqonaysa markii 22aad asay professional footballer oo casaan uu qaadanayay CR7 bal aan filin sooyaalkiisa ciyaarad meelaha ugu badan casaan ku qaatay waa Real Madrid oo tiro 6 jeer casaan ku qaatay Manchester United intii uu joogan waxa la tiray 4 jeer ayuu casaan ku qaatay sidii diwaan gashan halka marka la tan gudaha tan aanu ku qaatay saaxiibada qiimaha badan CR7 waxa la markii ugu horeys casaan uu qaadanayay waxay ahayd May 2004 kulan Manchester United ee la ciyaareen kooxda Aston Villa kulan ka tirsan Premier League waa 20 sano koor casaankiisa koowaad qaatay haddana 12 casaan ayuu maraa xilligiisa United san ka dhawaajina tiray 4 jeer ayuu qaatay casaan waqtiga Real Madrid ugu badnaa ilaa 6 jeer ayuu qaatay Juventus hal mar ku qaatay haddana Saudi Arabia markuu tagay waa markii uu horeys casaan la siiyay laakiin intuu ciyaaray xulka Portugal wali CR7 casaan ma uusan qaadan waxay ka dhigan tahay marka hadda odaga waxa laga yaabaa inuu ganaax la kulmo xaaladan way ku xuntay balse hadal hayntu qayb ka yahay Ronaldo xanaaq ku kacay iyo madax guur ku dhacay hadda waxay sababi kartaa in ninkan la ganaax odaga ah balse hadda newska wana jir waxay tahay markii 12aad agaasan qaatay oo aan barnaamijkeena ku soo qaadanayna sidoo kale saaxiibyal ciwaanada kale kubada cagta soo qaadan karno waxa qayb ka ah Barcelona sales ugu dhawaaqay squad ka ciyaartooda liiska guud ee dhankaas iyo Paris Saint-Germain ee kala hortagan kooxda Paris Saint-Germain kulanka arbacada lagu ciyaar doona garoonka Parc des Princes marka macna shaafi squad ku soo wata guud ahaan fiirino ayadoo dabcan liiska ay soo galeen Pedri iyo Dion dhaawac ka soo kabteen Lewandowski iyo Felixna kooxdan ay hoggaaminayaan sida u jeedin ciyaartoydan hadda la soo daabacay saaxiibyal waxa kamid soo qaadan karna Ter Stegen iyo sidoo kale dabcan waxa la soo qaadanaya Joao Cancelo Ronaldo Araujo Inaga Martinez Ferran Torres Pedri oo soo kabta laakiin boqolkiiba boqol fidma shaki ayaa ku jiro Lewandowski ayaa qayb ka ah Ravinha Inaga Bena goolaha lagu magacaabo Joao Felix Christensen Marcos Alonso Oral Ramua Vitor Rugua Sergi Roberto Franca Dion asigan hadda soo kabtay inuu kulankan ciyaari kar in kale aan hubin laakiin squad ka soo raacay ilka Gundogan asigan qayb ka yahay Julius Conde Astralaga ciyaaranka lagu magacaabo Lamine Yamal Casado Fermin iyo Sokal Kubarsi iyo Magua wiilka lagu magacaabo Hort iyo Fort intaas ayuu soo wata macna shaafi oo Alan Toora ama tobaraha kuwaad ee kooxda Franca Diani Badri inkastoo tobarka ay soo raaceen kooxda El Sofren sidoo kale fidwal dhaar bacad oo ciyaari karaan haddana lama yaqaan meesha ka soo gali karaan shaxda shaafi kooxdiisa kaliya hadda naadiga waxa dhaawac dheer kaga maqan ciyaaranka lagu magacaabo Gavi
oo muddo dheer maqnaan doono isla kulankan ciwaanays Paris Saint-Germain kooda ayagana waxa ka maqnaan doono ciyaareenka lagu magacaabo saxbiyaal Ashraf Hakimi oo lugti ugu dambeysay wareega lixdana Champions League degniin labaad qaatay kulanka ay wajahayeen Sociedad bishii Maarso waxay kaga dhigantay Hakimi shan degniin ama shan jaalo oo arurtay saadarta ciyaareenkan saxibada qiimaha badan haddii waxa leeyahay kulanka ugu soo horeeyo ayuu maqnaan doona waxaana markaas cad degniinta si garsooraha Ingiriiska Mayan lagu magacaabo Michael Olivan hadaba waxay kaga dhigantay shalaatan jirkan daawadu noqon doona lugti kuwaad kulanka dhaxmaray ee Barcelona iyo Paris Saint-Germain baaqti barans ugu ciyaaray Hakimi maqnaashiisana waxay kaga dhigantay kooxda Luis Enrique ee dhibaato ku tahay ciyaareenkan booskiisu waxa la waxaa bedeli karo kale Warren Zaire Emery inkastoo ciyaareenkan tahaydiisa wanaagsan taa weerar ku fiican haddana garabka midig waa laga ciyaarsiin karaa sidoo kale tan waxa la sameyn karaa Marquinhos oo dhawaan dhaawac ka soo laabtay garabka midig laga ciyaarsiin karaa Carlos Soler iyo Nodi Mukwela ayagana midkood ee la ciyaarsiin doona marka kulli Enrique waxa la culaysa ku tahay maqnaanshaha Hakimi big match wajahay Paris Saint-Germain in akale kooxda Paris Saint-Germain waxay soo dhaweeyeen garsooraha lagu magacaabo Anthony Taylor inuu qaban doono kulanka dhaxmaraya ayaga iyo Barcelona sababtoo ah Taylor adduunka ugu jecel yihiin ciyaaraha uu u qabtay Europe lix jeer u qabtay wax guul dareemaysan la kulmay kooxda French League 1 hoggaaminayso shan kulan oo kamid ayay guuleysteen sidoo kale waxa la leeyahay marka la fiirsho kulamadaas waxaa kamid ciyaaraha ay guuleysteen Juventus ee 2-1 kaga badiyeen Real Madrid 3-2 kaga badiyeen Borussia Dortmund oo ay dabcan 2 gool ebar iyo 2-1 kaga badiyeen iyo Shakhtar Donetsk oo ay dabcan kaga badiyeen 2 gool ebar hal ciyaar uu qabtay barbar dhacay galeen in akalatan waxa la 4-4 jirkan Ingiriiska ninka lagu magacaabo Anthony Taylor Barcelona ma jeclo waxaana u diiwaan gashan hal gool kaliya gaareen kulamada 4 kulan uu qabtay waliba Taylor waxa la leeyahay marka la fiirsho coming season kan ama waxa la leeyahay dabcan Anthony Taylor wuxuu sameeyay ciyaar hal gool ibar Barcelona ay kaga soo badiyeen FC Porto ayuu wuxuu hayay dabcan garsoor u ahay wuxuuna kulankaas dabcan casaan siiyay Gavi oo laba degniin qaybaha ugu dambeeyay ciyaarta uu siiyay marka waxay ka dhigan tahay Anthony Taylor Barcelona ma soo dhawayn qabashada kulankan uu qaban doono laakiin Paris Saint-Germain ku farxeen ayadoo xitaa ciyaarankan macalinkan uu casaan siiyay mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan uu qabtay sidoo kale saaxiib yar ciwaanada kale kubada cagta soo qaadan kan waxa qayb ka ah ciyaaranka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa waxa la leeyahay hadda wuxuu halis ugu jiraa lugta labaad inuu seega Champions League lugta koowaad uu ciyaaraa caawa laakiin degniinta uu qaba awgeed hadaba Bellingham iyo qaar ka mid ah xiddigaha Madrid Ancelotti wuxuu dhahay kama fikirin inuu kulanka caawa aan la ciyaarana kooxda Man City inaan ciyaartoyda fariisii ama aan islaamay degniin qaataan waxaan dhawle ciyaareenka shaqada la qabsaha ku mashquulin degniinta aad qabtid taasoo sababi karta inaad maqnaadaan lugta labaad ciyaareenkan teedana saaxiibyal heerkii group stage ka laba jeer ayuu degniin qaatay sidoo kale tan waxa la leeyahay 20 jirkan hadda duu degniin kala qaatan uu maqnaan doonaa oo wuxuu halis ugu jiraa lugta labaad ee quarter final sego sidoo kale tan ciyaartoyda kale lamid waxaa kamid ah Vinicius iyo Eduardo Camavinga Alan Chuanemi waa afar star oo Madrid lineup kooda kuwad ku jira hadii caawa degniin qaataan lugta labaad oo lagu ciyaar doon dhankaas iyo dabcan garoonka Etihad ayaa maqnaan doona Manchester City ciyaaranka lagu magacaabo Robin Diaz oo kaliya degniin ka qabo taasoo keeni karto in uu ka maqnaado lugta labaad hadii uu jaalo qaato marka kulli dhibaatooyinka ugu weyn hadda Real heysta laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaartoydu kuma dhahay jaalo ina qabteen islaaliya waxaan ka rabaa lugtan ku waa shaqo ina qabsan dan lugta labaad waxa dhici doona yaa ku dhawaajin in aan kala waxaan soo qaadan karnaa wararihanka awooda badan Nigerianka uu ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen Victor Bonavice oo dhawaan dhaawac ka soo kabtay horyaalkan inta badan asiga ah kooxda hoggaaminaya uu ka dhaawacmay uu soo laabtay sida haatan Korea del Sport ee daabacaysan AC Milan ayaa baad goob ugu jirto starkan 100 milyan oo euro ayaa dul taalo markii hore Milan waxay rabaan Joshua Sarkis oo balan uu ciyaaro laakiin Sarkis iyo Juventus iyo Arsenal ay kooxaha badan ku heystaan sidaa darteed Korea del Sport ee daabacaysan Milan markan waxay fariin u dirsaa inay soo qaataan Victor Bonavice oo 100 milyan oo euro lagu qiimeeyo sidoo kale tan ciyaarahankan teedonaasan hore wuxuu ka ciyaar jiray dhankaas gudaha Belgium gaar ahaan kooxda Union Saint-Gilloise ay ka soo qaateen Bayer Leverkusen 23 milyan oo euro ay ku soo qaateen haddana waxay ku rabaan 100 milyan oo euro starkan toddobaadka dambe hadii kooxdiisu ku guuleysto horyaalka Jarmalka la hanan karo ayaa u soo gashay in 16 gool shabaq u gaarsiiyo 9 caawina uu sameeyay laakiin dhaawaca galashay 20 kulan kaliya uu ciyaaray sidoo kale tan qandaraaska kula jira Leverkusen wuxuu ku eegay June 2018 sidoo kale saaxiibyal ciwaanada kale ee kubada cagta soo qaadan karno waxa qayb ka markii aan eegno dhanka Chelsea Arsenal iyo Napoli kulligood waxay isku heystaan Benjamin Sesko oo weerar ka ciyaara kooxda RB Leipzig ee xulka Slovenia kaasoo Bundesliga jarmal ka dhex muuqdo waqti fiican ku jiro ciyaarankan 12 gool xil ciyaaradkan shabaq gaarsiye laba caawina uu sameeyay 36 kulan uu ciyaaray kooxda Leipzig sidoo kale 36 kulan kamid waa lagu soo bilaabay qandaraaska kula jira Leipzig wuxuu ku eegay June 2018 waxaana durta la Sesko lacag gaaray 100 milyan oo euro sida haatan shabakada caanka ee Treble Football ee qabiirka Tesaro de Galeto uu daabacay wuxuu leeyahay Sesko waan hubaa
inuu soo siiyo doono kooxda Leipzig wixii xilciyadkan ka dambeeyay marka Blues iyo Arsenal Napoli midku ku biiri doono waqtiga u dhina balse saddexdan kooxood ay haatan isku heystaan sida la soo daabacay in aka la ciyaaranka lagu magacaabo Philippe Anderson asagoo wuxuu ku wargeliyay inta badan ciyaartooda kooxda Lazio inuu macsalaameen doono kuna biira naadiga Juventus tan waxay ku noqotay niyad jab madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Latito sababtoo Latito ma jecel ciyaartooda Juventus inuu ku biiraan xifaaltan kala dhaxay awgeed balse Brazilianka waxa qalqaaliyay agaasimaha lagu magacaabo Guntelli oo Juventus ku cusub shaqo fiican ka hayo saddexda sodon jirka markuu xilciyaadkan soo ilaada Bianca Celestico si free ayuu kaga tagaa wuxuuna ku biiraa kooxda Juventus oo saddex sano contract ay siinayso ku dhawaad 5 milyan oo euro sanadka qaadan doona xilciyaadkan Anderson wuxuu ciyaaray kooxda Lazio sodon iyo koow kulan uu ciyaaray 6 gool ayuu cadbacan caawiyay saddex goolna shabaq ayuu gaarsiiyay markaa waxaa lagu wadaa ciyaarankan garbaha ka duulo in awood dheeraad ku soo kordhiyo kooxda Juventus waliba ideal waxaa leh 4 milyan oo euro ay siinayaan halka milyankan sodon jirkan waxaa lagu siin doonaa hadba goolaha uu la gaaro kooxda iyo koobka uu la qaado markaa Lazio ciyaarankooda mushaar lagu soo jiitay iyo project Juve ku qancay halkii uu sii jooray dhankaasi Stadio Olimpico sida warbixinta lagu soo daabacay saaxiibyaal sheekooyinkaas idinka daba geeneyne qodobadii aan soo qaanay midkii ku soo jiitay commentiga ay ka dhiibo xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saara marka Ramadaan mubaarak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.